بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زكاة الفطر جو مركب كباد وحمهما إلا فهمه زكاة محيطها وشيء واجبه. زكاة الفطر جو وأفر كومبو الرشينة وقف والبواجب كوا رج دمر المير الموين قف كي مالين ترم الله أنت غيب مالين تقدم بيسا ساعدها تقدم بيا غيب كمدا يشوال كي يسكوها ليلا يكوى جبية أفر كمبور رشينا يانكوى جبيس. وأنا أمر النبي صلى الله عليه وسلم كسوق ناضي والنبي عليه الصلاة والسلام وحو يري فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ظهرة للصائم وضعمة للمساكين. نبي محمد وحو واجبي يلي زكاة الفطر. زكاة الفطر مركا ضعمة للمساكين وظهرة للصائمين. داتكي صومنا وحي أطهي ظهاره او كلامكي رفضكي يا وحوي كلامكي حما لغوي يا مالا يعني اي وحو غن نقنيسا جبري يا كبا يغن نقنيس دتكي مساكين تا هيدنا وحي اون نقنيسا وحي دعام او عنان بي اون نقنيسا مركا ساس اي كو واجبتي وحانا واجبيسا افر مدال او راشينا وصاع هلك ساعنا وحا ليرا وا اربعه امداد وافر مد كومبدا ليرا سري نارجينتا افر تيدا مغ افر حبا ايا لا بخينيا قف ولبنا وا كو واجبيسا waxa weeye xuquuqdaas dadka islaamka waxa weeye way ku waajibaysaa guud ahaan qofku haduu muslim yahay way ku waajibaysaa xor ha noqdo adoon ha noqdo way ku waajibaysaa waxaan la siinaya asnaaf muayna dad gaar ah oo la yaqaan ayaa iskale oo la siinaya sida fuqaradii iyo masaakiintii ila 8 sin fiibay ku soo aroortay laakiin culimadu waxay yiraahdaan labada qol ee ugu wanaagsan oo maanta lagu bixin karo zakatu fidrigi waxa weeye masaakiinta iyo fuqaradu marka dadka muslimiinta guud ahaan aya ku waajibaysaa marka waxay kala leedahay xilliyada la bixinayo waxay leedahay waqtul jawaaz waxay leedahay waqtul fadliila waxay leedahay waqtul karaahiya waxay leedahay waqtul tahriim saddex afarta marxalo ayay martaa marka koowaad waqtul jawaaz oo waxa weeye ramadaan tamaaninta ugu dambeysa in la bixiyo iyo maalmaha ku sii xiga iyo ramadaanta oo dhan waqtul jawaaz baa la yiraahdaa way banaan tahay waxa weeye waa la bixin kara sidoo kale waqtul wujuub bay leedahay xilliga ay waajibayo waa xilliga waxa weey bisha shawaal la arko way markii bisha la arko waqtigeedii waa galay waa waajib waqtul fadliilada ay leedahay xilliga ugu fadli badan ee la bixinayo waxa weey salaada subax hadii la tukado ilaa salaada ciid laga xirto inta u dhaxeysa ayaa waqtul fadliilada xilliga ugu fadli badan ee la bixiyo waa xilligaas waxay leedahay waqtul karaahiyo oo xilliga salaada ciid laga soo baxo in la dhaafiyo waa karaahiyo maalintaas ilaa ay ka dhamaato waa karaahiyo maalintu haday dhamaato waqtu tahriim bigilisa waa xaraan in xilligaas la gaarsiiyo waajib haduu qofku ka tagana waa lagu ciqaabaya macnaha dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay iska fududaystaan oo ay u arkaan inay wax tahay wax iska fudud wey zakadu waa waajib ilaahay subxaana wa tacaala quraanka wuxuu ku leeyahay khudh min amwaalihim zakatan tudahhiruhum wa tuzakihim nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ilaahay kula khidaabay khudh min amwaalihim sadaqatan nabi maxamedow waxaad ka qaadaa sadaqo ama waxa weeye sadaqadu marka تضوعي iyo waajib ay u kala baxaysaa zakatu fidrigu waa shayga waajibka ah way mid la fududaysan kara ma aha qof walba waxa la doonaya isaga iyo dadka waajibaadku isu saaran yahay sida haaskiisi iyo caruurtiisi iyo dadkii aqrabada ahaa isaga nafaqadiisu ku waajibtay inuu siiyo ayaa waajib ku ah uu bixiyo meel walba ha joogan waxa kale oo la rabaa inay dadku ka digtoonaadaan zakada maxaa lagu bixinaya waxa lagu bixinayo waxa ugu wanaagsan alhabba saliima sida madhabkii imaam shafiic uu qabo madaahibta kale afarta madaahibta kale saddexda ahlus sunna wal jamaacana ay ku raacsan yihiin waxa weeye zakatu fidriga waxaa la dhiibayaa saacan min tamrin oo saacan min shaciirin oo saacan min arazin wuxuu qabaa digirtii iyo waxa weeye raashinkii kale haruurkii wax kasta oo raashina oo haddii dhulka lagu abuuro soo baxaya alxabba saliima bay culimmadu ku tilmaamaan xabadda haddii dhulka lagu rido soo biqlayso soo baxaysa ayaa ugu wanaagsan in la bixiyo quudkaas haddii uuna qofku caano keliya ay quutulyoom ay u yihiin caanahaas buu ku bixinayaa wey madhabkeena imaam shaafici waasac ayuu dhinacaas ka yahay laakiin madaahibta kale qaar baa waxay sheegayaan keliya digirta iyo in lagu bixin karo iyo galleydii iyo wixii la mida laakiin madhabkeenu wuxuu qabaa wax kastoo bini aadam ay quudaystaan inuu u yahay zakatu fidrigii inuu u gudayo wey marka insha allahu tacaala guud ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waajibkaas in la guto inta salaada aan la tukanina in la iska dhammaystiro oo waxa weeye la guto waajibaadkaas insha allahu shacabka soomaaliyeed waxaan leenahay guud ahaan guul allah nagu gaarsiiyo intaasan kusoo koobaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank
faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet